daawadayaal dhegaystayaal ku soo dhowaada mar kale ii barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee toddobaadkiiba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka ee xaruntiisa magaalada muqdisho. Waxaan mar walba ka sheekaynaa waxyaabaha wanwanaagsan iyo dhibaatooyinka lasoo darsi karo hooyada marka ay uurka leedahay, inta aanay uurka lahayn, marka ay dhasho, umusha ay tahay, iyo caruurta la dhalaba. waxaan marar soo socdo toddobaadyada soo socda u geli doonaa foosha iyo uurka inta uu soconayo. Uurka marka ugu horeyso waxa loo kala qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa first trimester, waa qaybta ugu horeysa saddexda bilood ee ugu horeysa, saddexda bilood ee ku xigta, iyo saddexda bilood ee u dambeysa. Saddexda bilood ee ugu horeysa waa marka ilmuhu uurka galaan oo ilmihii abuurmaan. Saddexdaas bilood waxa weeyaan saddex bilood oo loo baahan yahay xanaano aad u wanaagsan oo aad looga fiirsaday hooyada in ay hesho ayaa loo baahan yahay. Xanaanada saddexda bilood ee uurka haddaba waxaan ka bilaabaynaa, marka hore waa in aan fahamnaa bilowga uurka siduu ku yimaadaa. Bilowga uurka waxa uu ku yimaadaa, horta waa in aan fahamsannahay uurka marka uu bilaabanayo maxaa uu ka bilowdaa. Waxa uu ka bilowdaa shahwada ragga iyo hooyada ukunteeda oo isu yimaado. Haddaba ukunta xagee ka timaadaa? Ukunta waxay ka timaadaa ugxansidayaasha hooyada, haweenka marka ay dhalmada ku jiraan iyo waqti kasta waxa ay leeyihiin, oo raggu sida ay ugu kala duwan yihiin ay tahay iyaga oo leh laba ugxansidayaal oo ku kala yaala bidix iyo midig riximka. Marka ukunta halkaas ayay ku samaysmataa. Bishiiba ukuntii marbay bislaataa oo ay soo baxdaa oo timaadaa riximka dhexdiisa, halkaasoo ay ku kulmaan shahwada ragga, halkaasoo ilmihiina ay ku abuurmaan. Haddaba ukunta marka ay kasoo baxayso ugxansidaha iyo marka ay soo marayso tuubada iyo waxaasoo dhan waa cilmi aada dheeraad u ah, laakiin daawada waxaa adiga kaaga filan in aad ogaato ukunta kasoo baxaysa ugxansidaha raximka imaanaysa in ay diyaar u tahay in ay ku abuurmaan caruur, halkaasi ilmo ku abuurmaan. Waxaa jirto caadada, marka aan soo bilowno caadada gabadhaha waqtiga dhalmada ku jiro waxa ay ku dhacdaa bishiiba mar ayay ku dhacdaa. Marka muddada wareega caadada waxa ay noqotaa ilaa 8-20 casho ugu yaraan, ilaa 5-30 casho wareega caadada. Haddii ay intaasi dhacdo waa caadi, oo waa wax ma aragtaay aan khayr caadi ahayn oo aan bukaan uusan lahayn. Gabadha caadada waxaa ilaa maalinta ay ku dhacdo ilaa maalinta kan dambe uu ku dhici doono, haddii laga xisaabo 8-20 casho waa okay, waa waqti, waa wax caadi ah oo way soconaysaa. Hadday 30 ku gaarto wareega waa caadi. Marka wareegaas marka aan leeyahay waxaa ku dhex jira caadada maalinta gabadha ay ku dhacday ayaa kow laga leeyahay oo laga bilaabaa. Caadada marka kow maalinta ay u tahay laga bilaabo ayaa waxaa laga tirinayaa 8-20 casho. Wareega ugu yar ee caadiga ah waa 8-20 casho. Haddii haddaba ay gabadhii caadadii u imanayso, ma haddii laga bilaabo maalinta caadada ku bilaabatay ilaa iyo caadada dambe inta ay kaga bilaabmayso, haddii ay noqoto 10 casho, haddii ay noqoto 15 casho, markaa waxaa jiro wax dhibaato ayaa jirto oo waxaa loo baahan yahay in dhakhtar markaasi ay gabadhii la xiriirto, halkaasoo gabadhii lagu ogaan doono dhibaatooyinka la xiriira. Haddii gabadha wareegeeda caadada uu gaaro 5-30 cashona, intaasina waa caadi. Hase ahaatee, haddii 5-30 casho ka badato wareega oo laga bilaabo maalinta caadada gabadha ku dhacday ilaa maalinta ku xigta bisha dambe ay ku dhacayso, haddii ay ka maqan tahay 4-10 casho, 5-40 casho gabadha wareegeeda haddii u galo, khayr caadi weeyaan,
waxba si ah waxaa loo baahan yahay in dhakhtar lala xiriiro oo markaasi dhakhtar uu arrintaasi wax ka qabta oo baaritaan gabadhii lagu sameeyo lana daweeyo haddii ay dawo u baahan tahay. Haddaba marka caadiga uu yahay caadada ee ku imanaysa waqtigeedii amba gabdhaha qaar baa 8-20 casho uu yahay wareegooda, qaar baa 30 uu yahay, qaar 32 uu yahay, qaarna 5-30 ilaa 8-20 laga bilaabo ilaa 30-5 casho wareega caadada. Haddii uu caadadaada intaasi ay ku dhex jirto waa caadi oo waa caafimaad oo wax aan dhibaato haba yaraata ah aanay jirin. Haddiise amaba ay ka yartahay amaba ay ka badan tahay labada dhanba waxaa jirto dhibaato. Dhibaatadaasina waxaad u baahan tahay daawade in aad la xiriirto dhakhaatiirta qaabilsan cudurrada haweenka. Marka haddii ukunta ama ugxanta ay ka soo baxdo ugxansidaha, waxaa soo qabta tuubo la yiraahdo fallopian tubes. Soomaalida u taqaana tuubooyinka. Waa laba tuubo oo ka kala baxa riximkay ku dhegan yihiin ayay ka baxaan. Markaa waxay gacmana waa ay leeyihiin oo fringes la yiraahdo, gacmahoodana waxa ay ku beegan yihiin qanjirka ugxanta dhaliya ee ugxansidaha loo yaqaano. Markay ukun bislaataba qanjirka waa uu soo tufaa, gacmahaas ayuu kusoo dhexdhacaa ukuntii. Markaa iyada oo saa u dhunjinaysa ayay ukuntii soo qaadaysaa. Marka ukunta ay marayso meel dhexe oo loo yaqaano ambulada, qeybta tuubooyinka qeybta loo yaqaano ambulada, ayaa waxaa u imanaya shahwadii. Halkaas ayayna ku kulmayaan ugxantii iyo shahwadii, halkaas ayayna ilmihii ku abuurmayaan. Mar alla iyo marka ay abuurmaan ilmuhu oo ugxantii iyo shahwadii isu tagaan, ayaa markiiba ukuntii oo abuuran way soo dhirindhiraysaa oo waxay imanaysaa riximka gudihiisa. Riximka gudihiisa marka ay timaado, meel ayay ku dhegaysaa. Meesha ay ku dhegto ayaa waxaa ku abuurmaya ibida, halkaasoo markaasi ay ka bilaabmayso nolosha qofka bini-aadamka ah. Nolosha qofka bini-aadamka ah waxa ay bilaabataa maalintaas. Dad badan ayaa waxa ay u yaqaanaan ilmuhu haddaanay ahayn wax abuurmay, yes, waa ay abuurmeen maalinta amaba saacadda daqiiqadda ugxanta iyo ukunta ay isgalaan oo ay abuurmaan ayaa u nolosha qofka bilaabmaysa. Dhibaato ma laha wadnuhu, waxaa laga yaabaa in uu sugayo inta uu ka samaysmayo, sambabaha inta ay ka samaysmayaan, madaxa iyo maskaxda inta ay ka samaysmayaan waqti bay qaadanaysaa. Laakiin dad baa waxay ku andacoodaan ilmuha waa la soo ridi karaa, ilaan ma aha wax weyn oo nool ma aha, marka waa la soo ridi karaa oo markaasi dembi ma aha. Laakiin waa la iga cilmi badan yahay xagga diinta, waxaas aniga aan rumaysnahay. Mar haddii ay ilmihii abuurmaan in uu qofka noloshiisii bilaabatay, haddii aad ku xadgudubtana uu Ilaahay kula xisaabtami doono. Marka ugxantii oo abuuran marka ay riximka kusoo dhexdhacdo, meel unbay qabsanaysaa ambaba dhinacay doontaba ha ahaate, dhinacaas ayuuna ilmihii ku abuurmayaa, halkaas ayuuna ka korayaa ilmihii ilaa iyo inta laga gaaro da'diisa 9 bilood ama 10 bilood, halkaasoo uu markaasi ilmihii isaga oo beedqabo la filayo in uu caadi u dhasho. Marka ukunta markii ay riximka timaado ay ku dhegto darbiga riximka gudihiisa, waxaa samaysmayo ibidii. Ibidii meeshii ay ku samaysmato ayay ku dhegaysaa. Caadiyan waxaa jirto marka ay kusoo dhacdo ukunta oo abuuran riximka kusoo dhex dhacdo, badanaa waxay degtaa meelaha ugu hooseeya riximka. Meelaha ugu hooseeya marka ay qabsato waxaa ku abuurmo ibida, meela hoose ayay ku abuurantaa oo riximkii markaa ma weyna. Marka riximkii waa weynaanayaa, cunmiya ilin weynaanayo, marka waa u weynaanayaa. Marka uu weynaado ibidii iyo ilmihii haddii markii hore meel hoose oo riximka ay ku abuurmeen
haddii ilmaha markaas 7 isbuuc iyo 10 isbuuc iyo meelahaas la arko oo kombyuter lagu fiiriyo amaba ultrasound scan lagu fiiriyo, waxaa la arkayaa ibidii iyo ilmihiiba meel hoose in ay joogaan. Marka lama oran karo waxaa jirto ibida haddii ay hoosta kasoo dhaqaaqi weyso oo raximka afkiisa ku abuuranto in loo yaqaano placenta previa, oo ah halis ku ah foosha hooyada marka ay bilowdo oo raximka afkiisa uu furmayo, iyadana dhiigbax ayay bilaabaysaa. Hooyadii markaa waxay u dhimanaysaa dhiigbax inta aanu ilmihii dhalanin, oo waxaa soomaalidu u taqaanaa ibidii ayaa kasoo hormartay ilmaha. Laakiin abuuristaanka hore, haddii ilmaha markii ay ku dhaceen meel hoose ay ku abuurmeen, riximkiina markii ilmaha weynaadaan uu soo weynaanayo, ibida amaba placentada iyadana derbiga minka ayay raacaysaa oo meel kore ayay tegaysaa marka ilmuhu gaaraan 5 bilood 6 bilood. Marka bilowga uurka waxaa la dhihi karaa placentada marka la eego amaba ibida haddii lagu fiiriyo ultrasound amaba waxa soomaalidu u taqaano computer, waxaa la arkayaa ibidiyo hoos taallo. Marka looma baahna in la welwelo haddii dhakhtarku ku yiraahdo daawade ibida waa ay hooseysaa, macnaheeda oo uurkaagana uu yahay 10 isbuuc amba meelahaas uu yahay, waxba sharha u qaadanin, maxaa yeelay ibidii riximka ayay la koreysaa oo meel sare ayay tegi doontaa marka waqtiga uurka uu koro oo uu gaaro 6 bilood ilaa 7 bilood. Marka walwalkaasi iyowna kaa qabanin, oo caadi waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu degdegsan yahay oo ku yiraahda ibida waa ay hooseysaa, amaba xitaa haddaan lagaala hadin aad marka riboorka lagu soo siiyo oo aad aragto aad akhriso low lie placenta aad aragto, aadan u qaadanin in ibidii aad tahay ibidaadii ay tahay placenta previa. Dadka qaar baa wax akhrista oo Google-ka gala oo uurka marka ay yeeshaan si wanaagsan u baara, baarana cudurada la xiriiri kara ka iman kara uurka. Marka haddii daawada aad akhrisay placenta previa oo riboorkaagii scan kale lagu yiraahdo low lie placenta aad aragto, hawalwalin ha u qaadanin in aad placenta previa tahay. Waxa weeyaan abuuritaanka hore ayaa ibidu ay meel hoose tahay laakiin ay koreyso markii uurka u weynaado oo meel sare ay tegeyso. Marka wax dhibaato ah kuma imanayaan insha Allah. Marka waxaa jirta 3 bilood oo ugu horeyso ayaa mawduuceena caawa uu ku salaysan yahay. 3 bilood ee ugu horeysa ee uurka waxaa jirto ilmaha uurka marka ay abuurmaan, waxaa jirta in jirka bini-aadamka uuna ogolaanin, ma ogolaan karo. Waxaa jira jirka gabadha in uu isleeyahay wax shisheeye ayaa jirka soo galay. Marka wax shisheeye ayaa jirka soo galay, jirka marka uu matalayo waxa uu u arkaa cadow oo uma arko ilmo yar oo ah inaad koriso loo baahan yahay oo uur ah oo waxba dhibaato ama laha ma jirto. Waxa uu jirka ku dadaalayaa in uu waxaasi ka dareen bixiyo. Dareenka bixiska uu jirka ka dareen bixinayo jirka waxaan ku soo abuurmay ayaa waxa ay dhalinaysaa in gabadhii ay walaac noqoto oo cuntadii ka go-do, labolabo keento, waxyaabaha qaarkood ay nacdo, waxyaabaha qaarkood ay jeclaato, ay xanuunsato oo hurdo badan amba hurdo la-aan ku dhacdo, xanuuno badan aan la soo darsaan oo la yiraahdo walaaca. Marka daawade walaaca sidiisaba waxa weeyaan jirkaaga hooyo oo ka dareen bixinaya ilmahan abuurmay oo uu u arko wax dibadda kaga yimid. Marka waxaa loo baahanyahay inta uu jirka ka qabatiimaayo oo uu ka baranayo, maxaa yeelay hormoono ayaa jiraan oo jirka ku dhex soconaya oo markaa jirkii baraya iyo hooyadii ilmihii isbaraya. Jirkii waa uu u baran doonaa 3 bilood ka bacdi marka walaaca laga baxo, jirkii waa uu baranayaa in waxani ilmo ay yihiin oo loo baahan yahay ilmahaasi in ay badbaadiyaan
oo koriyaan oo gaarsiiyaan ilaa iyo waqtigii uu ka dhalan lahaa. Kadibna waxaa dhacaysa muddadaasi walaca uu jiro, horta walaca sababtaas ayuu ku yimaadaa, oo wax dhibaato ah ma aha, cudur ma aha, bis waxa weeyaan jirkaaga oo ka dareen bixinaya waxaan soo galay ilaa uu ka baran doono. Marka jirka barashadiisa waxaa laga yaabaa in ay qaadato 12 isbuuc oo ah 3 bilood, waxaa laga yaabaa in ay ka yara badato 14 isbuuc gaarto, waxaa laga yaabaa haweenka qaar waxaa jira marka ay uuraystaan oo uurka uu bilowdo ilaa iyo inta ay ka dhalayaan in ay walaacaasi ku jiraan. Marka daawade, waxaa jirta habab badan oo lagaga badbaadi karo dhibaatooyin ama diifo waaweyn oo walaaca uu ku geysto. Walaaca waa wax daran, aad buu u darnaan karaa, waana wuxuu noqon karaa wax khafiif ah oo gabadhii aanay u dhicin ama aanay u liidanin. Qaarna waxa uu noqon karaa walaac daran oo gabadhii tabcaan ka dhiga, oo dhiiggeeda hoos u rida, tamarteeda hoos u rida, oo markaasi u nuglaato in cudurro kale ay qaado oo infekshanno iyo balaayo kale ay ku iman karto. Walaaca wuxuu kaa dhigi karaa mid difaaca jirkaaga hoos u dhiga, maxaa yeelay difaaca jirka waxa uu kor ugu qaadi karaa amaba ilaaliya in aad cunto wanaagsan cunto oo isku dheelitiran. Cuntooyinka aan cunayno ayaa ah wax na siiya quwad. Vitaminaha ku jira cuntooyinka aan cunayno waxaa ku jira macdan, waxaa ku jira biyo, dufan, vitaminaad, waxyaabaha aan u baahannahay oo carbohydrate-ka leh, oo protein-ka leh, oo jirka waxa uu ku dhismaayo, waxa quwadda na siiya, waxa jirka kalaqaadkiisa ama vitaminada iyo subaga dufanka iyo biyahaba waxa ay ka shaqeeyaan jirka sida uu u dhismayo iyo sida uu howlaha u qabsanayo. Waa ooliyada jirka, mashiinka. Marka haddii walaci uu ku raago gabadhii u daashado oo waxba cuni weysa ilaa iyo muddo dheer, marka waxay noqonaysaa qof daciif ah una nugul infection kasta oo hareeraheeda soo mara. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo horta walaaca maxa uu yahay, kadibna la ogaado ma ihaya aniga walaaca, kadibna la ogaado sidee aniga aan u maareyn karaa walaacan ihayo oo aan kaga gudbi karaa haddii inuusan idhaawicin, uuna daciif iga dhigin, oo tabarteyda aanu dhammaynin, si aanan ugu nuglaanin in infection uu igalo ama cudurro qaarkood aan u nuglaado. Waxaa loo baahan yahay gabadha marka ay walaacdo in la fahmo horta in gabadhaani ay walaactahay. Marka tallaabada ugu horeysa oo la qaadayo waxa ay tahay in horta marka hore la ogaado waxani ma uurbaa. Waxaa lagu ogaadaa hadda farmashiyaasha waxaa laga helaa bahal yar oo kaadida lagu tifjiyo kadibna la ogaanayo in gabadhii uur leedahay iyo in kale. Hase ahaatee, bahalahaasi waxaa jiro qaar muddadoodii la dhaafay, qaar waxaa jiro environment-ka amaba jawiga lagu hayay uu yahay mid aan ku habboonayn, kadibna tayadiisa ay hoos u dhacday, kadibna uu laga yaabo in uu kuu sheego in aadan uur lahayn adigoo uur leh, amaba kuu sheego in aad uur leedahay adigoon uur lahayn oo caadada ay kaaga maqan tahay xanuuno daraadood. Marka daawada waxaa loo baahan yahay farmashiyaha aad ka gadanayso waa in uu ku siiyo wax sugan oo aan been sheegaynin. Hal shay keliya laguma ayna ogaado. Waxaa wanaagsan markii aad istareento calaamadaha ay kaa soo baxaan walaaca, oo ugu horeysa calaamada ugu horeysa oo ah in aad weyso caadadii. Waxaa dhici karto haweenka qaarkood waxa ay walaaca bilaabaan inta aan la gaarin muddadii caadadu u iman lahayd. Haweenka qaar waxa ay bilaabaan calaamadaha walaaca iyadoo aan la gaarin waqtigii ay ogaan lahaayeen in caadadii aanay u imanaynin.
qaarna waxba ma dareemaan ilaa iyo caadada inta ay ka waayaan oo ay yidhaahdaan war ani caadadayda waxay igu dhici jirtay bisha saddexdeeda. Bisha saddexdeedii waa lasoo dhaafay oo maanta bisha shan weeyaan, maxay caadadii la maqan tahay? Markaa shaki waxaa dhalanayo ah in gabadhii ma uur bay leedahay. waxaa kaloo jiro iyadoo aan la gaarin waqtigii caadada la sugayay ayaa waxaa dhici karta gabadhii in ay lasoo dhacdo labolabo ama yalaalugo matag iyo calaamadihii walaaca. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo hooyadan ma walaacba. Qaar waxaa jira haweenka iyaga oo ilmihii hore jaqsiinaya naaska oo waqtigii naas nuujinta ku jira ay ur yeeshaan. ilmaheedii lix bilood ayuu jiraa, waxay jeclaatay inay naas nuujinta waddo oo ilaa iyo labo sano ilmaha uu ka gaarayo ay waddo. Markaa nasiib wanaag, haddana waxaa dhacaysa in uur ay yeelatay. uurkan marka ay yeelatay ma garan karto, waxaa laga yaabaa in ay labo bilood iyadoo ah ilmihii iska nuujinayso oo bisha saddexaad nuujinayso oo aanay ogaanin, mar dambe uun ay dareento si siyaabo kale in ay tahay oo markaasi ama calaamadihii walaaca ay dareento amaba aanay dareemin oo ilmihii naas nuujinta ay isaga waddo. Naas nuujinta qaar baa jecel in ay wadaan ilaa iyo inta ilmuhu ka weynaanayo oo damba ka gelin uur inay leedahay iyo in kale. Qaar waxay yidhaahdaan ilmaha waa uu ku shubmayaa, waan ka joojinayaa, qaar basi weeyaan. Laakiin hooyada marka ay naaska nuujinayso waa iyada oo nafaqaynayso ilmo, kan uurka ku jiraana in ay nafaqayso weeyaan. Markaa labo caruur ayay hooyadii nafaqaynaysaa, iyadiina haddii ay walaac ugu sii darsamo markaa xoogaa dhibaatooyinku way iska badanayaan. Hooyada aadka sida daran u walacdana ilmo naas nuujin ay nuujis iska daaya naf baaba ay la harjadaysaa. Marka hau arkin in ay hooyadani maxay naas nuujinta u joojisay iyo waxaas hau arkin waxay marba ku xiran tahay hooyada tamarteeda iyo sida ay muxuu ahaayta walaca u maarayso. Walaca waxaa lagu maarayn karaa siyaabo badan. Walaca waxaa gabadha ay la kulmi kartaa labolabo, waxay la kulmi kartaa matag oo cunto walbo ay cunto ay matagto. Marka qaar waxaa jir gabdhaha walaca cuntadii waa ay cuni karaan oo caadi weeyaan, laakiin marka ay cuntadii dhamaysato iyay matag bilaabaysaa. Qaar waxaa jira cuntada marka ay arkaanba matagii hore ka bilaabayo oo markaa cuntadii umaba tegaysaba. Qaar waxaa jira cuntadii hal mar markii ay afka geliyaan oo caloosha ay tagto markiiba matag ka daba keenayo oo cuntadii halkaa ay ku joogsanayso. Qaar waxaa jira cuntada jecel in ay cunaan oo ka dhergo ana matagina, laakiin labolabo joogto ah ay ku hayso. Marka walucu waa noocyo badan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii walucu kugu adkaado oo walaca kugu daran yahay oo matag badan aad leedahay, mataga waxaa weeyaan jirkaaga macdanta ku jirto iyo biyaha ku jiro ayaa kaa dhammaanayo. Jirka haddii aad matagtid toban jeer amba toddoba jeer amba shan jeer maalintii, haddaad matagto macdan badan ayaa jirkaaga ka baxday. Macdantaas badan oo jirkaaga ka baxday waxaad u baahan tahay in aad dib u hesho. Marka waxaad u baahan tahay daawada in aad la xiriirto umulisadaada ambaba dhakhtarkaaga in aad la xiriirto si markaasi loo kabo ambaba lagaagala tacaalo macdantaasi kaa dhammaanayso oo kaa baxayso. Macdantaasi kaa baxaysa waxaa lagu siin karaa iyada oo dawo ah, waxaa lagugula talin karaa iyada oo raashin ah ayaa lagugula talin karaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii walucu kugu daran yahay oo aad haysato matag badan oo aad labolabo badan haysato, raashin aadan cunaynin, biyo aadan cabaynin, jirkii waa uu fuuqbaxayaa, waana uu daciifayaa, waxaana markaa ilmihii uurka ku abuurma xitaa maad korin kartid oo dhibaato halkaas ayay haddana ka imaanaysaa. Marka waxaa daawada loo baahan yahay hadba walaca inta sida uu kugu yahay in aad garan karto oo markaasi aad ka gagashaamato oo aad dhakhtar u tagto. Waxaa jirto siyaabo badan oo loo maarayn karo walaca.
walaac waxaa loo maareeyaa koow horta inaad ogtahay maxaan u walaacayaa, maxaanse ku walaacay, maxaan jecelahay, maxaan necebahay, maxaa aan sameeyaa, miyaan mataga ma labalabooda, ma waxbaan jeclahay, ma waxbaan nebcahay, ma dadka qaar baan jeclahay, ma dadka qaar baan necbahay, ma meelaha qaar baan necbahay, qaar maan jeclahay, ma hurdada badanaa i dhibayso oo aan necebahay, hurdaan necebahay oo hurdo la-aan ayaa igu dhacday, mise hurdad badan ayaan yeeshay, walcun malaayiin nooc oo dhibaatooyin ah ayuu wataa oo jirkaaga uu u dareen bixin karaa. Marka horta faham waxa dhibaatada ku haysata meesha ay taallo. Marka aad dhibaatadaadii fahamto, halkaas iyo halkaas ayaa aniga dhibaatadayda iigu weyni taalla, taas ayaan rabaa sidii aan uga gudbi lahaa. Badanaa waxa ugu daran waxa weeyaan fuuqbaxa jirka ku iman kara, matag badan, yalaaluga badan, iyo cunto la-aan, cuntadoo aan la cunin iyo hurdo la-aan, afartaas ayaa ugu daran. Waxaa jirta gabadha marka ay walacdo in ay noqoto gabar caro badan, in ay carooto, in ay tiraahdo ninka waan ku nacay, caruurta kale waan nacay, oo xanaaq badan uu ka soo haro, oo dadka xaafadda iyo wixii ehel ahaa oo dhan ay ku kacdo, oo ay tiraahdo waa idhibteen, waa iyadaa markaa isla quman oo waxay isleedahay waaba lagaa gardaran yahay. Qofka horteeda mara xitaa waxaa laga yaabaa in ay tiraahdo anuu iidan lahaa. Marka daawadayaal waxaa loo baahan yahay in loo dulqaato haddii caradaasi ay jirto, oo la ogaado in walaaca uu ka mid tahay carada noocaasi ah. Waxaa kaloo jirto haddii cuntada aanay cunaynin in loo gargaaro. Waxaa jirta haweenka marka iyaga cuntada kariyaan iyaga oo aan walaac ahayn baaba waxaa laga yaabaa marka aad cuntada karisa inaad tiraahid war cuntadii waa maaragta aan kariyay maba cuni karaba. Marka maxaa yeelay cuntada markaad kariso oo aad jikada kasoo baxdood salootada timaadeed cuntada soo gurato waaba dhadhagsan tahay, maxaa yeelay cuntadii maanta o dhan aad karinaysay ayaabad ka dhigtayba, urteediiyaa ka dharigtay, markaa cunisteeda markaa xiiso badan kuuma haynaysa. Marka gabadhii walaacsanayd haddii la yidhaahdo adiga kari oo carafta cuntada ay ku baxdo, halkaasayba ka matagi kartaaba, oo ayba cudurka qaadaysaa, oo cudurkama qaadaysa ee ku xanuunsan kartaa riixada amaba carafta cuntada ay karinayso ayayba ku xanuunsan kartaa, oo labolabo iyo matag ka qaadaysaa. Marka daawade haddii aad tahay aabbaha reerka, maxaad qada u karin weysay iyo maxay tahay cuntadan aan wanaagsanayn iyo ha oranin. Hooyada haddii ay walaacsan tahay waxa weeyaan inaanay raashinka karin karin ayay u badnaanaysaa, oo ay ku labolaboonaysa raashinta, riixadiisa ay ku labolaboonaysa. Marka waa in aad saas u fahamtaa. Haddii loo helayo qof ma aragta cuntadii karin kara oo iyadiina ka dhowri kara riixada cuntada in ay gaarto, haddii loo helayo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jirto kaalmooyinka loo geysan kara weeyaan hooyada marka ay walaacayso. Waxaa jirto in aad u diri kartid guriga hooyadeed ama guriga abaayadeed dhowr maalmood inta ay ka yaraa maarata isbuuc iyo labo ha kusoo yara nasato, ama waxaa ogolaan kartaa aabo in aad cunto beryahaas hooyada walacsan tahay cuntooyinka aan xawaashka badan lahayn, maxaa yeelay xawaashka badan ayaa riixadooda dheer tahay oo riixadooda ay aad u sarreysaa, kabacdi riixadaasi ayaa laga yaabaa hooyada inay ku labolabooto. Marka cuntooyinka haddii bariiska boiled rice laga dhigaayo oo la karinayo biyo lagu karinayo sina uma urayoba, marka caraf ma laha. Marka taasoo kale haddii aad cunto in aad ogolaato raashinka noocaas ah oo maaragtay aan riixad badan sameynaynin in aad cunto oo aad ku samirto oo inta hooyada walaaca ka baxayso aad saa u samirto ayaa wanaagsan aabo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dariska walaalaha gabdhaha oo kale caruurtaada waaweyn kulli waa inay fahmaan walaaca dhibaatada uu leeyahay iyo cuntada inta la cunayo. Waxaa loo baahan yahay in raashinka uu noqdo mid looga dan leeyahay amaba lagaga badbaadayo labolabo iyo matag.
waxa jiro walaaca siyaabaha looga hortago ayaa waxa uu yahay waxaa la yidhaahdaa cudurka subaxdii oo afka qalaad ama afka ingiriisiga lagu yidhaahdo morning sickness. Morning sickness-ka waxa weeyaan walaaca oo af ingiriisi ah. Marka walaaca waxaa lagu maareeyaa gabadha walaacaysa ayaa waxaa laga rabaa aroortii marka ay joogto oo la gaaro waqtiga ay hurdada kasoo kacaysay ayaa waxaa la rabaa iyada oo aan nuuxsanin marka ay kacdaba in aanay far iyadoo nuuxinin xitaa ay cabaar indhaha kala qaado oo sariirteeda iyadoo aan farna nuuxinin ay ku jirto oo aamusto inaanay hadlin inaanay nuuxsanin. Cabaarka bacdi waxaa la rabaa in ay tartiib usoo yara fadhiisato. Kabacdi cabaar markay fadhido tartiib u yar istaagto. Haddana markay cabaar taagnaato tallaabooyinka ugu horeeya ee aroortii ay tartiib u qaado ayaa loo baahan yahay. Tallaabooyinka ugu horeeya marka ay tartiib u qaado in ay ku af bilaabato raashin adag oo qalalan sida rootida, muufada, canjeerada, sabaayadda, waxyaabahaas oo dhan oo qalalan, rootiga oo kale, in ay marka hore qaniinto oo calaaliso. Markay cabaar calaaliso, ayar ayar marka ay u laqdo. Waxaa loo baahan yahay in tartiib u socodkaas iyo nusa saacaha aroorta marka la soo kaco ilaa nusa saaca meelahaas ay tartiib u dhaqaaqdo oo tartiib u fariisato oo tartiib waxa u calaaliso tartiib waxa u cunto. Waxaana wanaagsan in lagu afbilowdo raashin qalalan sidaan sheegay rootida oo kale, sabaayadda, canjeerada, waxaasoo dhan waa lagu quraacan karaa. Waxaa loo baahan yahay in tartiib loo ruugo cuntada aad ku af bilaabatay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in lagu af bilowdo raashinka aan riixada lahayn. Raashinka aan riixada lahayn waa burka, bariiska biyaha lagu kariyey, rootiga, canjeerada, waxaasoo dhan riixad ma laha. Marka kuwaas ayaa lagu af bilowdaa. Waxaa loo baahan yahay hooyada marka ay guriga joogto in ay dhalooyin biyo ah ay meelo dhigato. Koob shaah haddii ay shubato oo ay meel dhigato waa in ay usoo noqoto oo aanay markiiba kalaacin oo shaahaygii ay markiiba cabin. Waxaa loo baahan yahay shaaha in ay meel dhigato, biyana xagga u yaalaan, rooti yaro qalalana uu meel kale u yaalo, kadibna ay mar walbo kabo biyo ah amba hal mar qaniinyo cunto ah in ay mar walba sidaa tartiib tartiib wax u cunto oo aanay hal mar ilaan inaanay dharagto. Inay dharagto ma dhici karto hooyada. Waxay u baahan tahay inay dharagto haddii aanay walaac ahayn. Haddii ay walaac tahay waxaa loo baahan yahay in ay si tartiib tartiib ah wax u cunto. Marba in yar ay cunto, caloosha geliso, kadibna ka socoto, kadibna ay muxuu ahaayta biyo yar xagga ka cabto, haddana bambeelma yaroo la miiray oo xagga taala, haddana kabo ka cabto, haddana biyo kale cabto. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay ilaa iyo walaaca aad ka baxdo. Haddii labalabada ay kugu badan tahay oo aadan joojin karin, kadib markii waxyaabahan aan kuu sheega aada samaysay, ayaa waxaad u baahan tahay markaas in aad dhakhtarka la tiigsato oo aad dhakhtarka u tagto, halkaasoo lagaagala talin doono ama dawooyin lagu siin doono. Haddii fuuqbax uu jiro, markaa jirkaaga fuuq celin loo sameeyo oo sida ugu wanaagsan ee biyo jirka dib loogu celin kara ay tahay in xididka biyo lagaa siiyo. Waxaa kaloo jirto in haddii loo baahdo labalabada lagaa bi-in karo oo markaasi dawooyin ay jiraan labalabada kaa bi-inayo oo markaasi aad si aad biyo u cabto oo aad u ladnaato. Waxaa kaloo jiro inta hooyada ay maareynayso amba dawo ku maareysaya amba sida hadda caadiyan hooyada iyada laf ahaanteeda ay ku maareyn karto. Waxaa kaloo jiro in
waqtigaasi saas loola tacaamulayo oo dhan in walaciba dhammaado waqtigiisii oo hooyadiina markaa ay caafimaado oo ladnaato, hurdadeedii dib u hanato, cunto cunkeedii dib u hanato, abitaadkeedii soo noqdo, markaasna ay noqoto hooyo wax cuni karta oo raashinkii aad iyo aad u qaadan karta. marka walaca waa muddadaasi gaaban oo 3 bilood ah. inkastoo nasiib wanaag ay dhici karto in hooyooyinka qaarkood ay ku raagaan mata walaca oo markaasi walaca uu noqdo mid kugu raagay kuna daciifiya. haddii walaca daciifnimo ka dhalatay walaca, qofkii uu la ildarnaado waxyaabaha la sameynayo ayaa waxa ay yihiin in dhakhtarkii ay gabadhii u tagto, dhakhtarkiina uu markaasi sameeyo baaritaano. baaritaanada la sameynayo ayaa waxa ay noqon karaan baaritaano dhiigageed oo dhiigag laga qaadayo. waxaa laga qaadayaa kaadi iyo dhiig. dhiigagaasi gabadha laga qaadayo waxaa laga eegayaa dhowr waxyaabood. waxaa laga eegaa HB-geeda gabadha intee la egyahay, intee la egyahay difaaca jirkeeda, intee la egyahay dhiig joojinteeda. waxaa kaloo la baaraa macdanta jirka intee la eg tahay, intaysa muxuu ahaayto oo macdanta jirka gabadha ka dhuntay oo haddana ay dib u hanan kartaa oo ay u baahan tahay in ay dib u hanato. waxaa kaloo jiro dhakhtarka waxaa kaloo uu kaa eegayaa in infekshanna ay jiraan oo markaa haddii hooyadii infekshan ay qabto waxaa dhacaysa walaci inuu ku adkaanayo oo hooyadii ay noqonayso mid aada iyo aada la ildaran walaca la ildarnaata. waxaa kaloo jiro dhakhaatiirta waxa ay eegayaan meelo badan ayay xaaladaadu ka eegayaan. xaaladaadu waxa ay ka eegayaan nafaqada, heerka nafaqada jirkaaga intee la eg tahay, HB-gaagu intee la eg yahay, macdanta jirkaaga ka dhumaysa ee mataga ku lumaysa intee la eg tahay, markaa dhiigagii lagaa qaaday iyo kaadidii intaaba waxa ay sheegayaan in aada muxuu ahaayta fuuq baxsan tahay iyo in kale. marka jawaabahaas la helo ayaa waxaa dhakhtarka uu diyaarinayaa sidii fuuq celin lagugu sameyn lahaa oo rehydration lagugu sameyn lahaa. rehydration-ka waxyaabaha lagugu sameyn karo waxaa ka mid ah in faleebo lagugu suro. soomaalida waxay u taqaanaa faleebo. faleebadaasi waxa weeyaan biyo lagaa siinayo xididka oo jirkaaga si fuuqbaxa mataga badan ee aada matagayso looga hortago in jirka ay daciifiyaan amaba jirka uu la ildarnaado walacaasi. daawada waxaa kaloo jiro in loo baahan yahay daawooyin looga baahan yahay gabadha uurka leh in ay qaadato. waxaa jirto baaritaanada marka hooyada la baarayo waxaa jawaabtu ay noqon kartaa in hooyadii ay leedahay anemia ay leedahay oo dhiigyari ay leedahay. dhiigyaridaasayto oo marka la ogaado iyada oo haddana sii walacsan uu kasii darayo, waxaa laga yaabaa hooyadii marka ay uurka yeelatay in uu jiray infection. infection-kaasi oo hooyada u keeni karo in walacu uu kusii adkaado oo ay la ildarnaato walacaasi. marka hooyadii infection ayay qabi kartaa, cudurro kale ayay qabi kartaa. marka waxaa hooyadii kale oo lasoo darsi karo in aysan haysanin mucaawaro badan oo xagga ehelka ah, marka taasina ay keento in ay noqoto hooyadii wax aada u daciifta. marka walaca iyo shucuuntiisa aada iyo aada ayay u badan yihiin. daawadayaal dhageystayaal, waxaan filayaa in aan dib haddana usii wadi doono uurka xilliyadiisa iyo walaca iyo waxyaabaha laga samayn karaba daawada.
waqtiga ayaan nagu sameynay in aan barnaamijka caawa sii wadno. Waqtiga ayaa naga dhacay. Inta aan dib hawada ugu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta, anigoo u celinaya mahad ilaahaygii subxaana qaadirka ahaay, una celinaya mahad wiilasha farsamayaqaanada ee barnaamijka sida wanaagsan ila daadaheeya, iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku xiran ee aan aadka u jecelahay. Inta aan dib hawada ugu kulmayno waxaan idin leeyahay salaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.